toolka ninkay markaa u badan yihiin ay rabaan waa loo daayaa. ayagu ba haddana kasoo noqon doonaan oo ku imaan doonaan. marka horta taas aan aaminsanahay walaalayaal, waana rabitaanka ama ritaanka aan haray waa maartay waan ku qanacsanahay. waxaan rabnaa inaan loo duceysaan oo toolka dhan loo duceeyo oo kursiga inaan helna loo duceeyo. walaalkeen xasan insha allahu tacaala asagana faatixa lagu kaalmeeyo. asagana waxaan leeyahay haddaad hesho kursiga ilaahay kuu qoro ummadda reer fuquduud iyo cawliyaan wixii meesha aad ka talinaysaba inaad sinto. ninka walaalkan xasan ay say duqeyda sheegeen aniga waan ka haray, inta kalena way hartay. tolkan farada badan ee meesha iskugu imaaday waa qoys, qoysaska cawlihiin reer afkab ka tirsan fuquduudu baa la dhahaa. waxay isku haysteen kursiga afweyne ama baraka ward. maanta waan fadhiisanay shalay, waan fadhinay habeen hore, waan fadhinay dhowr iyo toban beri, waan fadhinay, waan wada hadlaynay, waan xisaabtamaynay. kursigaa shanni baa iskula taagnayd, shanti nin ducey qaateen, maajay u badnaayeen, waan reebnay, kalsooni baan ku reebnay, waan u ducaynay. annaga maajaan waxaan rabnaa kursiga asaga hal inaan la soo harnay. xasan daahir nuur waa geelay, intay garanna way garan, intaan garanaynina ha maqashay galabta. annaga fuquduud baa daanay, ninkaasaan soo qaadnay, wiilashaanna waan reebnay, faataadaan u marnay. waxaan sheegaynaa oon u sheegaynaa ummadda kursigii afweyne layskuma haysta maanta. fuquduud buu ka tashaday, go-aan buu ka gaaray. go-aankaani haddii ilaahay yidhaahdo wuu fuli, halinaa waana soo qaadnay musharax noo eh. ninkaasaan xariga ka furnay, tolkii wixiina maqli iyo wixiina maqli doono, ninkaa ina nala qaadaan, kursiga baraka nalala doono. fuquduud guu midoobay, halinuu faataada ku martay. wasuusaa maaha, soo intaas lama qabno. waxay isku afgaratay beesha maanta oo u dambayso. ninka la yidhaahdo xasan geelay ayay soo reebatay beesha, waa isku afgaratay. wiilashii kalena faataxa ayaa loo soo qaaday, nin tanazulay iyo nin aan weli hadda tanazulinba faataxa loo soo qaaday. marka beesha waxay codsanaysaa wiil ninkaa asaga waxay u soo reebatay inuu yahay nin anfacayo. dadweynaha mid baan u sheegayaa, tolkana mid baan u sheegayaa, beeshiisana mid baan u sheegayaa. beesha way murugsanayd, xoogaa kale reebka ku murugsanayd, way wada tashatay, way isku imaatay, way ducaysatay, khayr waxay gaadhay xasan daahir nuur afeey inay la soo hadho. asagaasaa lagu caanashubtay, abshiirna loo qaatay insha allahu. codsigana waxa weeye cawliyaan tuulcadiya jibraa'iil wood baraki inta joogto, waxaan ka codsanaynaa walaalnimo iyo kalsoonidii aan qaadanay inay nala qaataan. meejan arrintii aan u imaanay amaan u soconay, haddaan tolki nahay, arrintii meel bay u dhammaatay oo tolkii uu isku afgartay. ninkaa la yidhaahdaa wiilal badan baa isla taagnaa, wax horaan bay tanaasuleen, wixii u dambaysay waxaa la soo qaaday ninkaa la yidhaah xasan daahir nuur, xasan geelay kumaa dheer yuu tolkii soo qaatay. hadduu keetigan asaga ah uu ilaahay nasiib noogu daray, nasiib haddii ola noogu daro uu noo qoryahay, ilaahay wuuna siin. si fiican baan ku doonaynaa, dadna laguma dhiibanayo, muwaafaqa yarto in ilaahay na siiyo. meeshan waxaan baaq dheer ka bixinayaa beesha reer fuquduudub oo maanta midoobeen ku midoobeen wood baraki oo gambarka maanta aan ku tashanay fuquduudub gacmaha is qabsadeen. waxaan soo reebanay ninka la yidhaaho xasan geel, xasan geel ubagac dheer
الله دعانا حسن داهر نور أفي كوا قدر يا صاحي والله إلا ونو بركة إلا ونو بركة مد إسلامك كدي كي أنفع الله كديو أخذ مايو نينكا وذا جربان وسوق قاني للاية تلقينا وشوري وفريستي بالبفريستي سرد بفدي نينكاس ورالكين ليرا حسن داهر نور يا يعني اسكو افغارناي تولك دمان عوليهان اسلام انو نلقادو فاتحه وان كمارناي الهينا امتك انفع الله كديو